qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa kulan looga hadlayo sidii looga qayb qaadan lahaa xallinta khilaafaadka kala duwan ee beelaha jubbooyinka waxa ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waxaana warkan inooga soo diray halkaasi Khadar Maxamuud Xareed oo ah wariyaha inooga soo warrama magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. xarunta jaamacadda magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay kulan nabadeed oo la doonayo in lagu xalliyo khilaafka iyo tabashada ay kala tabanayaan beelaha ku wada nool magaalada Kismaayo. waxaana kulankan uu qayb ka ahaa dadaallo nabadeed oo maalmihii ugu dambeeyey ay qaar ka mid a madaxda dhaqanku ay ka wadeen gudaha magaalada Kismaayo. kulankan waxaa goobjoog ka ahaa inta badan madaxda dhaqanka ee beelaha dega deegaanada gobollada Jubbooyinka, waxaana muhiimaddiisu ay ahayd sidii odayaashu dhaqanku ay uga wada hadli lahaayeen sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinkii ka dhashay dagaalladii bishii Juun ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. salaadiintii madaxdii dhaqanka ee kulanka ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdulaahi Cali Sokor, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, Ugaas Cumar Xiirey, Suldaan Muuse Nuur, iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka dhaqanka ee deegaanada gobollada Jubbooyinka. waxayna odayaashu dhaqanku ay isku afgarteen sidii loo midayn lahaa dadka ku wada nool deegaanada gobollada Jubbooyinka. salaan kadib, haddee waxaan u soconnay, wax wanaagsan buu noogu dhammaaday. walaalahayna sidaan ka filaynay noogu jise gudeen, alxamdulillah. waxaan walaalayaal maanta idinku nimi halkan inaanu ku soo gudbino oo dhiibno sabeen Alle ku xiran oo Rasuulka ku xiran oo nabad ku xiran oo sida ku xiran oo aan u wadno Ugaaska iyo inta la shaqaysaba oo ah garbihiisa. sabeentaas sabeentu waxay qabataa keliya waa furitaanka hadalka. boqor xaalkiis iyo sabeentiis waa wax weyn, waxayna ahaan jiray boqorka markii xaal iyo sabeen loola tegayo in faras baa ugu qiimo badnaan jiray dalkeenna, in fardaha faraska ugu wanaagsan loo geeyo. waxaanu markaa idin la nimi walaalayaal sabeentaas oo aanu boqorka ku xirayn. salaanka bacdi waxaan wada maqlaynay sidii sharafta lahayd oo xurmada lahayd oo ugaasyada ay u soo joodiyeen sabeenta Ilaahay ku xiran oo Rasuulkiisa ku xiran oo ehelka sabe ku xiran oo ay soo joodiyeen. waad maqlayseen sida quruxda badnayd oo ehelinimada ahayd oo ugu soo joodiyeen. saas darteed sabeentii ay sada ku xireen boqorkiisa iyo tii ay ku xireen abdulaahi kuusma ogolyahay sada ay ku xireen, waxaan jeclahay inaan hadalka u furo oo duqowda aan ku wareejiyo. dowladnimo kale dowladnimay lamid tahay heshiiskii dowladnimo u tagaa inaan maanta anagu isxallinno waxay ku fadhidaa sharaf weyn. waxaan idinkana Ilaahay in ka rajaynayaa sabeentii waan qaadnay mar haddii ninkii horreeyay is qaaday boqorkiina haddii alla ku ruriyay awal is bilaabay waanu qaadnay. idinkana Ilaahay waxaan kaga baryaynaa kuwii dhammaystira oo lagu guulaysto inaad noqotaan baan Ilaahay idinkaga baryaynaa. sabeen waa maslaxo, waa aynu wada hadalno, waa aynu heshiinno, war aynu wada hadalno oo aynu heshiinana waxaa diida oo keliya nin waalan iyo nin wadka galay, mana waalin wadkanaguna haatan markuu geli lahaa Ilaah baa. sabeentii aad noo keenteen horta waanu qaadnay sida wuu qaaday suldaankaa qaaday oo u horreeyey odayaashaa qaaday. kulankan waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasoo sheegay in haddii kulamada noocan ay sii socdaan ay meesha ka saari doonto dhibaatooyinkii ka dhashay dagaalladii sokeeye ee ka dhacay deegaanada gobollada Jubbooyinka. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.